kulankan oo hamid qaatay saacado badan isla markaana wafdiyanada uu ka ahaa dib u joog kana qarsoomay xarunta gudoosaarada arimaha gudaha ku leedahay gudaha Hargeysa kulan dhexay wasiirada wasaaradaha madaxtooyada arimaha gudaha arimaha dibadda qorsheynta qaranka iyo sidoo kale diinta iyo qaabta way welinaya saraakiilka dirsan ciidamada kala duwan ee Soomaaliland iyo qayb ka mid ah waalidka dhalay haween la tilmaamay in dhawaan xukuumadu ku xidhay iyagoo ku sugan boorin ay wax ku dhiganayeen gudaha magaalada Hargeysa ayaa markii uu soo idlaaday waxa uu fidiinnada goobta ku sugnaa oo suurta gashay inay wax ka weydiyaan waalidiintii ka qayb galay kulankan iyo sida ay u arkaan ma la kaxeeyay lana geeyay in Denmark 19 ay ka degayso maxay ahayd tolay in debadu waa isku wada dhadhan ay maxaan ku rahablahaas oo dhan isku wada mid bay ahaayeen marka anaga maxaan ku raa waxaan haysta dhibaato gaar ah oo kalena way joogan Hargeysa ku sugan yihiin anaga hadda wasiirku wuxuu noo sheegay carruurteeda inaa shalay la kaxeeyay gaalana faraha laga saaray iyagoo qof waalida loo sheegin wadan islaan anagoo joogna waddankayga joogna carruur la soo jiiranay ina gaalada ay waddanka Hargeysa xukunto ina muslimiinta xukunto ina loo kala cadeeyo marar tumaantaalka waxaan sugnay wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ka wada hadlaynaa arrimo ubad iyo waalidintood ubadkii waalidintood aan ubad laga soo dhaqan celiyay wadamada Yurubta oo loogu talagalay inay halkan dhaqankooda diintooda ay ku bartaan ayaa halkan meel halkan boardina aanu geynay si ay dhaqankooda diintooda bartaan waa hablo ilaa 15 jir ilaa 20 u dhaxeeya kadib muddo sidee ugu jireen meeshii ayaanu maalin dhaweyd dowladda laba cisho ka hor maqalay inay carruurtii meeshii lagala baxay oo mid ka mid ah ayaa meesha ka baxstay ayaa informationkii si qaldan u gudbisay oo tiri meeshan carruurta lagu abuse karayaa oo maaragtay faraxatay markaas gaalo soo kaxaysatay iyo RRU sidii baa markaa ayay gaalada ugu ku yimaadeen iyo RRU-di information qaldan ay u siisay kadibna kuwii kale oo dhan waa la wada kaxaystay carruurteedii baan daba soconay oo nimid meeshan waxaan daba soconay wasaaradda arrimaha gudaha anka kalena isu dayo fara badan oo warfidiinada goobta ku sugnaa ay sameeyeen waxa uu suurta gashay in wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Professor Yasiin Haaji Maxamuud Xiir dhankiisa ka hadlo kulankan iyo ujeedada uu daarnaa iyo waxyaabaha la isla gartay marxiim sidii aad noo weydiiseen kelmad uun baanu halkan idinka odhanaynaa oo ah hablihii maxay tahay waalidkood kulanay si aad aad u wanaagsan oo macquula ayaanu isu afkaranay waanu isqancinay wixii aanu u sheegnay way ku qanceen iyo annaguna waxa ay noo sheegeen waanu ku qanacnay si wanaagsan baanuna isaga afkaranay oo arrintaas meel wanaagsan ayaanu iskala gaarnay intaas dhowaanuna ayaa ahayd markii xukuumadda Soomaaliland gudaha Hargeysa ku xidhxidhay sida la tilmaamay haween Gurbajooga oo wax lagu barayay goboodhina mana jirto ilaa hadda war rasmi ah xukuumadda ka soo baxay sababta ay u xidheen oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa